maamul ka iskuul ku yaala dalka Tanzania ayaa beeniyay warar sheegaya in ay ardayda faran inay bixiyaan kharashaadka lagu talagalay in lagu soo iibiyo sanjabiil iyo liin dhanaan si looga hortago mushkiladda adduunka ku sii faafaysa ee coronavirus. Iskuulkan oo ku yaala degmada Tanga ayaa lagu eedeeyay waalidiinta ardayda oo ka codsaday inay bixiyaan lacag gaaraysa $342,000 Mareykanka si loogu iibiyo ardayda sanjabiil iyo liin dhanaan. Saraakiil ka tirsan dowladda Tanzania ayaa toddobaadkii la soo dhaafay ka codsaday ardayda dalkaasi in sanjabiisha iyo liin dhanaanta ay u qaataan iskuulada si ay uga hogaashaantaan xanuunka COVID-19. Horaantii bishan ayaa ahayd markii madaxweynaha Tanzania uu sheegay in wiil uu dhalay uu ka bogsaday fayraska corona kadib markuu isticmaalay sanjabiil iyo liin dhanaan. Iskuulada Tanzania waxaa dib loo furi doonaa kowda bisha Juun. Waxay dowladdu soo saartay talooyin caafimaad sida gacmo dhaqashada iyo in ardayda ay kala fogaadaan. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaani Star TV.